بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دغستيال كسو دوادا برامجكي غناعسي راديو دلجر برامجكي اوغال كعيينا كمان دونا وحاديس وجودين يعني وعبد الناس إبراهيم محمد. موضوع غناعسي اي نوكاها اللي دونا وحا او نقونيا بانجيغا اي بي اس ايا حارون عسوب وحا او كفرتي مغالادا غال كعيي حاروتو قبل كمدوغ يادا مناسبة دافوركا اي كاقايب غلاين مامولكو قبل كمدوغ كان دقمدا غال كعيي مسؤوليين كاترسان غل مدوغ يبوتولان ايا قايبها كالدواني بولشادا خطبادي هي هالكاسي لغا جيدي ايا لغو دي رغليي حال ابوركا غناعسيغا عسوب ايا حارون تا بانجيغا او كهير غليي مغالادا غال كعيي حدابا او غهرين مامولكا اي بي اس بانكي ايا بولشادا شرحات كسيي بنگيغان حرونتا او كفرتي مغالدا غال كعيو مدعا بنگيغا اي بي اس وحان مرلاباد ادن كغام هاد عيلين ايا سيدا شرفتا ايا حشمادا له وعدنو شرفتان اناد كسو غيب غشان حفلة دان ادنكو عزومني او دافور وا لانتان غال كعيو بنگيغا اي بي اس وحان لعنسا سيلابادا كون ايا افر ايا طبنكي وحونا كشغب بلابي مقالة مقدشو وحونا رنتي قيبكا ها بنجيدة صومالية دا دالكا او جري إنا دالكان وحونا كقبتان بنجيغو اليجا بادونا يو كسو كرليي او لغا حدلي دونا هدي لايدمو كدي مقالة مقدشو عن كل نهاي إلا سقال لاموت وحان وفافني قبلة دالكا وحان اللامو بادا كل نهاي gudahaan ba maamul goboleedada dalka ka jira xarumaha aan ku leenahay waxa kamida xarun aan ku leenahay magaalada Boosaaso garowe baydhabo kismaayo beledweyne iyo maanta aan joogno galkacyo waxaan rajaynayaa insha Allah taala inuu noqdo furitaankeenu mid la mahadiyo deegaankana wax ku soo kordhiya insha Allah taala waxyaabaha aan isleenahay markii business la furo waa laga faa'iido karaa guud ahaan business walba wadanka kusoo kordha ama gobolkan mudug bay imaadaba waxa jira waxaaba bangiyada gooni ay u leeyihiin oo adeeg bangiyada qabtaan oo cid kale la wadaagin iyo adeegyo ganacsi walba oo wadanka kusoo kordha oo faa'iido u soo kordhinayo u leeyahay deegaanka waxaaba aan qof walba naga mid ay garan karto oo ganacsi meesha ku soo kordho oo faa'iido u leeyahay waxa kamida inuu dad shaqaaleysiyo oo sida ogtihiin dad Soomaaliyeed oo badan oo aqoon iyo xirfad iyo karti ay wax ku ABS Bank waxa sharaf u ah in markii uu horeeyay magaalada Galkacyo ay keenan ATM machine iyo xarun ay ka furaan kaas oo khidmad doona guud ahaan dadka ku nool halkan qofka markuu bangigu isticmaalayo kaliya muhiim ah inuu xarunta bangiga bas imaado wuxuu sameyn doonaa waxa leenahay mobile app leenahay oo qofku maxaa ila haddu doono lacagtiisa ka maamulo karo kala bixi karo balance-igiis kala socon karo sidoo kale bangu wuxuu leeyahay ATM machine-kaas sidoo kale bangu wuxuu leeyahay adeeg loo yaqaan Swift adeeggaas oo loogu talagalay in lacagaha loogu diro guud ahaan adduunyada hadda ganacsatada magaalada Galkacyo culaysaysa ha jiray waxa kamid ahay inay ku xirnaayeen ganacsada kale lacagta xag u sii dirsan jireen laakiin maanta laga bilaabay wuxuu awoodan in xaruntan IBS Galkacyo lacagtooda ka dirsadaan China u diraan Bahrain u diraan meesha Yarmaan u diraan xitaa Mareykan u diri karaan looguna soo diri karaan IBS bank markuu yimaado magaaladan asoo bangiya bas muusan iman bangi uu xajiro shirkado ama hay'ado dadka deegaanka aan si weyn bay waxay noogu tahay farxad gaar ah waa soo dhaweynayna waa bogaadinayna ma aha runtii juhdi arintan maaragtay arin hadda fudayd iyo maaragtay ku timid ma aha muhiimadu waxa weeye inaan soo dhaweyno bangiga IBS banki inuu halkan farac amalaan ka furto magaalada Galkacyo anagu bulshada matareena waxaan leenahay IBS banki guud ahaan iyo gaar ahaan faraceeda halkan mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha staffka ee soo dhawaada si guud waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo IBS bank oo xafladiisa furitaanka runtii ama daafurkiisa ee branchiga ama faraca ama laanta gobolka Mudug ee Galkacyo aan maanta u fadhino waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay haddaan nahay reer Galkacyo bangigan IBS banki arrimahan aadka u tirada badan leh
ee anfacaya magaalada Gaalkacyo iyo dadka ku nool. Maanta noo keenay Soomaaliya waxay tiradaa biyanin u baahan baa cabba. Muddaan sugaynay bankigan, muddaan sugaynay. Waxaan u sugaynay inaan nafteena iyo maalkeena ku aamino. Waxaan ugu talagalnay inay ubadkayagu ka helaan shaqo ka helaan. Gabagabadii waxaa munaasabadda si wadajir ah u soo xiray maamulka degmada Gaalkacyo, waxaana goobta ka hadlay Cabdiraxmaan Sheekh Xasan duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Shaafiic Cabdulqaadir gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Puntland. Maanta farxad weyn bay noo tahay inaan IBS banki halka maanta daahfurkiisa kaga soo qayb galno. Saaxiibadana waxaa leenahay waa mahadsan tihiin. Gobolka Mudug aad iyo aad buu baahi weyn ugu qabay. Waqti walba ku soo aadana waxaan oran karnaa waa munaasab marxal walba la soo maray. Fursad bayna u tahay reer Gaalkacyo, reer gobolka Mudug maanta inay helaan runtii ganacsigoodii oo sii hormaray inay la kulmaan maanta waxay noo tahay wax weyn. Aad iyo aad baa soo dhaweyneyna. Waxaan leenahay tiimka soo safray ee martida noo ahaa aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Saaxiibada gacanta ku haya ee xarunta maamuli doona insha Allah gacanta ku hayana waxaa leeyahay shaqo wacan Ilaahay mas-uuliyadda leedahay waa in la garab galo. Mudan yaalay mar weyn waxaan rabaa inaan ku soo koobo laba kalmood hadduu Ilaahay yiraahdo annagoo runtii dadka cuurdaarka ugu badan meeshaan ku joognaa aniga saaxiibkay meyer ku-xigeenka oo xaafiisyadii maalinteeda ay tahay shaqadana dul saaran tahay saddex saaci barna soo xaadirna weliba toban daqiiqo dhiman oo waqtigii nagu qornaa ahaa invitation. Haddana ilidda shaqa noo taaganta rabnaa inaan la fasaxo markaa kelmadeena niraahno. Waxaan rabaa inaan bulshaweynta reer Gaalkacyood Galmudug iyo Puntland inaan iraahdo kelmad, saaxiibada bankigana inaan dhaho kelmad insha Allah. Bulshada qiimaha badan, ganacsiga horumaraya iyo tallaabooyinka hore loo sii qaadayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo suurtageliyey isagaana na siiyey. Laakiin waxaa jira wax sabab u ah, waxay tahay degenaanshaha iyo nabadda magaalada Gaalkacyo oo ah magaalada madaxdii ama caasimada gobolka Mudug. Waxay runtii miro dhal u tahay in horumar walba iyo qof walba soo dhiirado intii ka shaqaysay ee goobtan joogta, inta maqan, intii dhimatay, intii dhimatay waxaan Ilaahay u naxariis ajarna Ilaahay ka siiyo, inta nool waxaan Ilaahay ajarna ka siiyo, Allah idin xifdiyo, ma idin laawi doono. Arrintaas waxaa marti mas-uuliyiintiina hoggaanka idin haysa oo aan ka mid ahay ama heer degmo ama heer gobol ama heer wasaare ama heer state iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Salaam kadib, runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maantay inaan goobjoog ahaado furitaanka xafladda ee bankiga oo laga furayo Gaalkacyo Galmudug. Runtii waxaan oran karnaa waa horumar aad iyo aad u wanaagsan. Waxyaalo badan oo dunku wuxuu soo sameynayay tadawur oo xilliyo lacagta la xabaasho iyo waxaas baa lasoo maray koonbooyin la geliyo. Waxaa lasoo maray oo ay qofka ka luntaan abuur cuno. Marka maanta haddii ay marayso in derbiga lacagta lagala baxayo Gaalkacyo gudaheeda, waxa weeye ay marayso adoo jooga bakhaarkaagii halkaana inaad jeenay ka dalbatid container shukulaato qaadaa oo halkaa ugu yimaado, waxaan oran karnaa waxaan maranaa meesha ugu dambeysay oo mataqaanaa casri adduunkana la jaanqaadayo. Waxaan isleeyahay waa arrin ay ka faa'iidaysan doonaan Gaalkacyo guud ahaan iyo gobolka Mudug. Aad iyo aad baan u leenahay kusoo dhawaada horumarka Gaalkacyo inaad qayb ka noqotaan. IBS waxa weeye waa bangi weyn weeye, kolay meelo badanna ka shaqeeya. Haddii uu Gaalkacyo soo gaarayna waxa weeye bangiyadu iyagoo ah ee mataqaanaa ganacsi, haddana dadku way u kala duwan yihiin, dadka way u kala duwan yihiin oo bangiyana dadka danyartaa bay kaalmeeyaan, fursado shaqo oo degdega bay abuuraan, abaaraha ka qayb qaataan iyo dadka inay mataqaanaa ay caawiyaan. Runtii ganacsatada waaweyn oo ugu horreeyaan bangiyadu inay sidaas bulshada uga faa'iideeyaan iyagana waanu ku boorin lahayn. Guud ahaanna waa iga intaas barnaamijkii ganacsiga ee Radio Daljir. Anigu Cabdinaasir Jeegay ayaa idin soo jeedinayay xarunta Daljir ee Gaalkacyo idinka imaanayay. Dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya ayaad ka dhagaysanayseen barnaamijka xiga. Intaynu ku kulmi doono dhagaystayaal waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.